olanti wanaagsan daawoodiyaal halkaanna waa fagaara t v ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeya soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeenna xildlhigan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya awoodda milateriya ugu weynaeda oo la wareegtay qeybo ka mid a baddacasilateriya oo qaaday go-aana ka nexeya dowladda itoobiya xiisadda wadamadan oo mar kale sii xoogeysanaysa haddaba maxay tahay saameynta wanaagsaneen ee ka dhalan karta xiisadda ka dhex qaraxday markaan waddamada etoobiya iyo eritereya xog ku saabsan ayaan halkan in kugu soo gudbin doonaa odamada kale wararkeena aada ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda masar oo qalab iyo gaadiid dagaal kasoo dajisay magaalada muqdisho tallaabo xoogan oo loogaaday in cabdifitax xalsiisa u <uapi> qaadaya markan dhanka badda casa dadaalada lagu bixinayo fulinta heshiiska labada dhinac ee wadagaleen xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doona qodobada kale wararkeen ad ku daawan doontaa waxa qeyb ka noqonaya somalilan oo si weyn kaga jawaabtay xiisada culuse ka taagan degano ka tirsangobolka sanag wasaragudabaka qoryaa aaaidado iskasoo horjeedna dheeey ciidamda somalilan iyo uwa beesa dhuantkatagdeganadas iyo caqabada weyn iigakadhalankar markl dagaalea dib kaga qara daa bada nogu xiran <mucharan> ee mar walba hel xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaanaa soo gelen ugu xaaratadan qaybta hoose faalada ee janalkena nogula wadaaga haddii aynu ku bilowna awoodda milateriya ugu wadneed ayaa la wareegtay markaan qaybo kamid a baddacas waxaana taagan xiisad adag oo ka dhex qaraaxday muddooyinkii lasoo dhaafay wadamada eritereya iyo sidoo kale etobiya kadib markii madaxweynaha wadanka eritereya siyaasi afgaaka uu go'aansaday inuu la saftay dhinacyada na somalilan iyo sidoo kale kooxaha kale ee markaas doonaya in qeybo kamid bada a a ku wareejiyan etoobiasidoo kalea kasoo horjeesten goanka raal wasaar abi amed madaxwna dalka ritraya la eegaycdamadagubadntbabaraomalimaradadi idoo kalea gu baqay dowlada madaxwene xasan sheh maxamud ine la timaado qrshacad oo badeed ay ku difaacnya maadaama ciidamadii ugu badnao ka tirsan kuwa bada dowlada eritrasoo tababartaidoo aegnadotilaaooying lagu xoojinaya arintan bada cas ayaa mudooyinka ugu dambeeya wiisada ka dhalatay waaad mid sii xogeysanaysa marba marka kadambeysa waaana wadamo farabadan ay dagaal ugu jiren sidi arintangu guulyan layn balse qorsaa dadaalada xiigansocda iyo tilaabooyinka gaarka dhinacd dabad ka riiyn ayaa uwa sii ogeysanaa sido alemuda isbdl dhinaco aladuanmn rmaadaam tilaabooyig banngaarla siniigao lq iganmadaxweynaha dalka eriteriya siyaasi afgaaka ayaa ku soo biray wadamada sida weyn arrintan ay kaga dhexaysa maadaama qorey masar soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya xiisadda ka dhex taagnay soomaalilan saameyn aa wanaagsaneyna ka yeelatay goobaha ugu muhiimsan ee markan la isku haystayaena gacanka cadmaadiya sidoo kale dhismaha saldhigyo militeri oo dowladda etoobiya ay qorsheynaysa dhowaanba inay ka bilowday deegaanada ku yaalla agga somalilan balsed io somalilan ayaa ka biyadiidan in markaasi wadamo shishaya ay soo fargeliyaan badeeda sidoo kalena aysan dib kaga laabandoonin qorshaha ay wada hadalada kula jirtay dowlada raiisul wasaar abi axmed maadaama itoobiadhankeeda sheegtay in faasantahay tilaabo walba oay qaadayaan wadamada cadowga ka markaasi xukumadiisa maadaama masar iyo eritria iriirk kala dhey itobiaa wanaagsanen iyagoo gudaha soomaaliya usoo marayn tilaabadan ay aadayan balse tobia yaaeegtay tilaabowabgatmad itraiyo masrga jawaadonngu ay u soo saqatay mar walba sidoo kalena amniga iyo sidoo kale tilaabooyinka kale siyaasiga ay soo farageliso arintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey waxaana madaxda wadamada soomaaliya itoobiya masar eriteriya iyo somaliland ay u muuqdaan markaan inay dhinacyo kala duwan usafteen isla markaana laba garab ay u kala jabeen garabka koowaada waa etoobiya iyo somalilan oo isku dhinaca kuwaas oo doonaya inay ka guuleystaan saddexda dhinace kale maadaama saddexda hogaamiyaha wadamadan ugu sarreeya ay markaasi doonayaan inay qaadaan tilaabooyina iskaashi ku sanaysanayaan aba ugu darnaatee masar oo qaaday tilaabadii ugu horreysay sidoo kalena markaas etoobiya aad kaga dnaxday ka dib markii ciidamadii ugu badnaa ay ku soo daabushay gudaha soomaaliya sidoo kalena xukuumadda ra-iisul wasaar abii axmed ay sheegtay inay qaadi doonto tilaabo degdeg arintan kaga jawaabayso maadaama isbedelada xaaladan ka dhalankaray sidoo kale tilaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay fulinayan ay tahay midloarka markaan insi weyn arintooda kaga miradhalin karaan qorshaha isbedelada degdega loo baahanya in la sameeyo iyo tilaabooyinka markaan dowlada eritria ay ku dooneyso inay ku taageerto soomaaliya iyo sidoo kale masar ayaana midmarba marka ka dambeysa sii xoogeysaneysa kumanaan askuro katirsan ciidamada dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee mudooyinka ugu dambeeya dalka eritria tababarada ku qaadanayay ayaana laguaanaa waqtiga dalka dib loogu soo celin lahaa ayadoo sidoo kale dowlada masar ay sheegtay in boaskarie gudaha soomaaliya usoo dirtay kuwaasoo loogu talagelay inay gaaraan xuduudaha markaasi somalilan iyo etoobia ay wadaagaan isla markaana laga hortagayo qorsho walba oo ku adan dhismaha saldhigyada milatari ee ciidamada dawlada etoobiadoonaygaloghay iyo sla ia ka sameeyan arintan ayaana markaasi lo ogaaday etoobiya inay durbaba somalilan ku wargelisay ana markaas usheegtay inaysan u ogolaanin hogaanka ugu sareeya dowlada masare cabdifatax alsiisiyaincda deegaanadana soo galan somalilan oo arintaasi ka jawaabtay ayaana sheegtay in ciddii tilaabo dhankeeda u soo qaada cawaaqeb xumo xooggan ay ka dhexli karto isla markaana tilaabooyinka la qaadanaya ayyihiin kuwo u baahan xilligaanba ka fiirsasho dhanka kalena na dowladda masar ayaa salaasadii shalay waxay markaasi soomaaliya ay gaarsiisay gaadiidka milatariga ee markaasi la sheegay in logu talagalay in lagu dagaalamo kaasi oo la sheegay in afartii sannadood ee lasoo dhaafay uu ahaa midsi weyn casru a islamarkaan dunida qaybaheeda kala duwan laga isticmaalayay baraha bulshada iyo sidoo kale qaar kamida mareegaha warbaahinta gudaha ayaa markaasi lagu baahaya sawirada qalab milateri iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay masaari yihiin kuwaas oo kasoo tegay garoonka diyaaradaha adancaddee magaalada muqdisho ila wareer diblomaasiyada iyo sidoo kale kuwa dowladda soomaaliya ka tirsan ayaa wakaaladaha wararka waxay markaasi u sheegeen in tilaabadan ay u badan tahay inay markaasi sii xoojin doonto xiisadda ka dhexaysa soomaaliya iyo masar iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha u muuqda in arintan ay tahay mid sare u qaadiya marka dhandhaqaaqyada siyaasaed ee gobolka oo dhan ka socda maadaama itoobiya ay si weynaadhan kaga tahay diblomaasiyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen magacooda in la qarinayo waxayna wakaaladda wararka ee roytls ay u sheegeen in markaasi tilaabada soomaaliya ay hubka kaga keensatay masar ay markaasi tahay mid ay ku colaadinaysa etoobiya aynaa la mid tahay iyadoo markaasi dab ana ku garaacaysa isla markaana tilaabadan ay tahay mi saameyn a wanaagsanaen da da a ka dhalan karto wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale masar iyo afhayeen u hadlay dawladda etoobiya ayaa si adag markaasi isuga jawaabay cudsiyo kala duwan o ay diraan waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi caalamka la hordhigay arrintaas sidoo kalena laga dalbanayo dhinacyada kala duwan inay qaadaan tilaabooyin degdega masar iyo soomaaliya ayaa sanadkana si weyn isugu markaasi aana sheegay ayagoo inay isugu taageerayaan arrimaha taagan kadib markii ay etoobiya heshiis horudhaca ay la gashay somalilan kaasi oy marga karaysanayso etoobiya dhulka xeebeedka baddacas eena beddelkiisana labaatan kilomitir dhulkan markai ay la waraegtay aqoon sisinayso etoobiya madax banaanada jamhuuriyadda somalilan dowladda soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid xadgudbaya markaasi qarannimada soomaaliya waxa ayna sheegtay inay kaga hortagayso wax walba oo markaasi aan laga maarmi karin ayadoo sheegtay tilaabada la qaadanayo iyo go'aanada xasaasiga ee logu talagalay xilligan arintan in dirada lagu saaray ay tahay misi weyn ay kaga fakari doonaan maadaama tilaabo walba oo la qaadaya markaan ay tahay mud muhiima maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin gaargaara oo dhinacyada dowladda markaasi masar ay u soo qaadisa soomaaliya